shirka wada talada ka faa'iidaysooka mashruucuga taakulaynta isgaarsiinta tiknolojiyada oo ku dareeray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya waliba uu isgalay maalintii lamaada. Wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Nuur Sheekh Cadde ayaa waliba uu wada ku weydiinay shirkun wasaaradda boostada isgaarsiinta oo ku dareeray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya faa'iidooyinka uu dhahay. anti dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu samarta gelay Maxamed Nuur Sheekh Cadde ayaa waliba uu sheegay intii muhiim ah ee anti magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay laga goobada shirka wada taladowka isgaarsiinta dalka 16kii ilaa 18kii bishii Abriil 2019 shirka shir weynaa qaran shirka shir weynaa wada tashi ee qaran heer qaran waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho kadib waxaan codsanay inaga marti gelino shirkan shirka xigo waan ka dhigno magaalada Baydhabo caasimadda gobolka Koonfur Galbeed codsigeeni ayaa wax ka soo jawaabay dhammaan maamul goboleedyada inta maxuu ahaa oo duruufo ku xiran maaha iyo federaalkaba taasoo ay u leedahay ahmiyad gaar ahaaneed ka wasaarad ahaan ka dowlad goboleed ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed heer isgaarsiinta iyo taakulaynta mashruuca isgaarsiinta ah iyo waxa uu leeyahay faa'iidooyin fara badan taasoo ay daraadeed ayaan maartay sheegay taa shirka uu qabanay waana kii ugu horreeyay oo lagu qabto maamul dowlad goboleed sidaa daraadeed waxaan rajaynayaa shirkii maanta oo galay shalo farmay oo ahayd bisha 13ka bishii 8aad 2019 maantana waxa uu galay maanta si labaad berri insha Allah inkastoo wax badan laga dooday oo qodob adkaadeen kadib la isku fahmay sida badan laga gudbay boqolkiiba 80 qodobkana shir tagnay waa qodob oo maaragtay waxtar u leh Koonfur Galbeed shacabkeeda iyo muxuu ahaa iyo xukuumadeeda waxa uu tan war leh ayaa meesha qoon shir tagnay si fiican si wanaagsan waan maaragtay isheego la samarmay wax badan la dhalan dhaliyay aakhir dambe muxuu ahaa wax dadka kadib badan isku afgaray wax badan isku faal waxay dhimiyeen waa laga hadlay waxyaalo badan ka soo baxay waana badan isku afgartay insha Allah bari inuu soo xirmaan rajaynayna insha Allah Ahmed Ibrahim Buule telefishanka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya magaalada Baydhabo.